dadweyne lagu baraarayn leenahay baaxaddeedu ku hareersan biriga dalkeenna oo idil dhul bacriman wixii lagu beera goose tahay bahaa-in iyo xoolo badan oo ku noolnahay intaasi ka badan bishaarooyin alle buu baasta rabbigeena lagu barakeeyey balse balaayada ay baaskan haysata ma ayaa lagu beeray meel isweydiin bulshiya waa beelbeel loo diriye been iyo bakti bishinka noo qabtay baran oo akhriya.